magaalada Stockholm ee xarunta waddanka Sweden waxaa lagu soo gabagabeeyay kulan diini ah oo loo qabtay dhalinyarada Soomaaliyeed oo qowmtooda diinta kor loogu qaadayo. Kulankaasi ayaa waxa ay ka dambeysay dadaallo culimmada ay ugu jiraan sidii ay uga hortagi lahaayeen khatarta la soo darista dhalinyarada Soomaaliyeed. Warbixin waxaa ka soo diray oo kulankaasi ka qaybgalay wariye Cabdiqaadir Salwo. Magaalada Stockholm ee dalka Sweden waxaa lagu soo gabagabeeyey munaasabad ay 100 arday Soomaali ay ku baranayeen culunta Islaamiga Islaamiska kultuur ee Santare xaafada Rinkeby ayaa munaasabadaas soo agaasimay. Xiritaanka dowladda saddexaad ee culunta shariicada Islaamka lagu baranayay muddada 8 bari ay soo socotay. Waxaan maqlay dhammaan mas-uuliyiintii iyo walaalihii hawshan soo qabanqaabiyey, gaar ahaan masjidnoomo iyo masjidwaaxa restaurant ku yaala iyo masjidnoomo restaurantkii ku yaala. Waxaan karoon runta maqalay dadka waalidiinta soo tarbiyeeyey hawdaadkii iyo dhalinyaradii hor fadhiday. Iminkuna waxaan nagu xigi doonaa insha allahu tacaala culuumtii aan soo baranay waqtiga aan bixinay wiilkaasoo dhan soo socotay. Waxaan ku soo dhawaynayaa insha allahu tacaala waa kitaabkii manduumati gowrmiya oo ay noo sheegi doonaan laba dumar. waxaan sidaasi leh u bogaadinaya culimmada suura gelisay inay gudbiyaan aqoontii ilaah u suura geliyey ayaga inay ugu tabarucaan intii ay ka gaari kareen waqtigaas kooban ilmaheena ama ilmahooda. Marka arko wiilal iyo gabdho dadaalayo waxbaranayo oo weliba baranayo maadada adduunyada ugu qiimaha badan, ugu macnaha badan, ugu ajarka badan oo ah islaamnimo, waayo islaamnimadu waa mid mutaqaanaa annaga lagu soo dardaariyay ku dhalanay la dabaalka adduunyada ku faafino dadka kale ee aan islaamka ayna aan gaarsiino. أحمد آدم أحمد وحفظ سيدنا دكتور هوري يا شباب هلموا مرقادنا سعاد سو قرناي ما انت بحكي قب صومر الجديد ده ليه انه فدودي هنا انه ما انت سو قب قب انه دوره شرعيه علم شرعيه سعون سينا طبعا عشو واي كبرنيين عرور تردو غاديسي 100 كسو قيب غلان دكاتره كتيمي دبدها iyo gudahaba kutub kala duwan ku qaateen. Waxay kale ku qaateen maadi ah oo ah waxbarashada maadiga ah. Waad baan ugu faraxsannahay inay noo soo maanta noo soo dhamaatay. Waa Cabdiqaadir Salu, Kalsan TV, magaalada Stockholm, Sweden.